bareegaagana markasta subax kasta aad hubisaa waxyaaba kalaa jiro aan ku tegi doonno sharciyadeeda iyo qaabkeeda aan ku tegi doonno aan sii wadno. Kan waa maliiliye, waxaa loogu talagalay mar allaala markay ka halaawdo qaybta furaha aysan ka kiciyanin, loogu talagalay in laga kiciyo qofka. Saas buu qabanaa, wuu hubinaa horta, markuu uu hubinaa inay gasho camal, markuu hubiyey kadib hoosuu kici doonaa, saasuu u kici doonaa. Marka xoogaa u isticmaalaysaa way ku kici doontaa. Waxaa loogu talagalay marka ay ka halaawdo qaybta furaha aysan ku kicinin, waxaa loogu talagalay in laga kacsado ayada oo mootada qaybteeda kale waaye. Mootooyinka qaar oo furahaas lahayn waa looga kacsadaa, waan lagu isticmaalaa, waan loogu talagalay, wayna ku shaqaysaa ayadana, way ku shaqaysaa geeddaas. Waxaa loogu talagalay in maliiliyaha lagu kiciyo. Kadib taas markaaga gudubno maliiliyahaas, waxay geedkan arkaysid horta, kan waa digsigii motoorkii ee bahasha ku socoto oo mashooyinka galaysay. Kan aa arkaysid waa hamd, maxaa lalahay, virizoni. Waxaa saas unu nuucsanaa waa asiga virizoni, waa digsiga inta ku jiro. Digsigan virizoniisa waa kan, hadda adana kan qabanin oo kan haynin, marshe inay ku gasho way dhibaan tahay, ma galayso. Aan u gudubno kan kii ooliyada lagu hubinaya waayo, waa la furaa. Tusaale hadda aan samayno, aan furaa ila arag taasaa geedkii oolida. Oolidayda way fiican tahay oo mar dhowaan ka bedelay, nadiif waaye. Waxayna ku fiican tahay oolidan isbuuc kasta in laga bedelo, mar allaala markay lala sugin inay ilaa ay ka noqonayso madoobaad ama wasakh. Waxay wax u tartaa digsigaasay nadiifad u tahay, way caafimaadkeeda ugu fiican tahay mootada, waxayna ka saamixiyey maxaa la dhahayey in ay ka ilaaliso digsi gubasho. Nidaamkeedu waay kan waa taqaanaa, oo asigana waa batterigii ama gandeelkii oo mootada ku kiciisay. Haddii mootada markii la dhaqaayo oo kan bii kaa gaara ama kan bii kaa galo, waxaa ku qasban tahay ilaa aad ka qalijisid in aad sugtid, aadila sugtid. Dadka qaarkiis waxay sameeyaan kanee bac ku duubaan, qaybtan hoose la gashtaa, kanna bacaa lagu duubaa, kadibaa labadooda dhuudsaan loo gelinaa, wayna kiciisaa caadi waa. Laakiin hadduu qoyaan kaa gaaro, waxaa tahay adiga maantana buruufle kugu haynaysaa. Kan waa taqaanaa oo asigana waa kii shidaalka oo loo isticmaalayo, shidaalku imaanayo oo magaciisa iga maqan, laakiin asagana qaybtan shidaalku u qaabilsan. Taaniyan mid xigto waa kala iska taqaaniin, kan waa kii aaryada oo maxallahayay ishaag. Kan waa kii qaaca bixinaya marka tumartorka qaaca soo tufo. Inta badan lagama rabo mootadan iyada sideeda inay qaacdo. Mootada qaacaysa oo qaaca laga rabo waa fecon, aan dhahay facebook feekoon lagama raba qaac inay kan. Dee qaac keento waa matoorkaas cilladaa ku jirto, bataatan buu u dhammaatay.